dunida aynu ku noolnahay waxaa ka jira waxyaabo badan oo ay mamnuuc tahay in laga ganacsado. Caalamkana sharci darro ka ah, qofkii lagu qabtaa ama lagu arkaan uu la kulmi karo ciqaab daran. Inkastoo ay waddamadu caalamka ku kala duwan yihiin waxyaabaha dalalkooda mamnuuca ka ah in laga ganacsado, haddana waxaa jira sheeyo ay isaga mid yihiin oo dhammaan si guud dowladaha caalamka ay u mamnuuceen in laga ganacsado. Dadka ka ganacsadana ay caalamka ka yihiin dambiilayaal wanted ka ah dalalkooda iyo waddamada caalamkaba. Muuqaalkan maanta waxaad ku ogaan doontaa taariikhda abid ninkii ugu weynaa ka ganacsiga xagga daroogada, weliba nooca loo yaqaano kokaynta, kaasoo ahaa dambiilihii ugu hantida badnaa taariikhda dunida inta la og yahay. Pablo Escobar waxa uu ku dhashay magaalo loo yaqaano Santiago de Arma de Rio Negro sanadkii 1949. Waxa uu ahaa wiilka saddexaad ee reerkiisa qoyskooda oo ka koobnaa 7 caruur ah, hooyadiis iyo aabbihiis. Kadib dhalashada Escobar, qoyskiisu waxa ay u soo wareegeen caasimadda Medellin ee degmada Envigado ee isla dalkaasi Colombia. Bilowgii noloshiisa waxa uu la soo qaatay qoyskiisa oo beeraley ahaa. Pablo Escobar ayaa muddo markii uu ahaa beeraley ayaa markii dambe Colombia ay aad ugu soo bateen warshadaha soo saara kana ganacsada xashiishka siba nooca loo yaqaano kokaynta, oo ah mid ka mid ah daroogooyinka aad ku halista badan. Asalkeeduna uu ka yimid waddamada dariska la ah Colombia sida Peru, Ecuador, waddanka Bolivia, kuwaasoo sabab u ahaa in ganacsiga kokaynta uu soo gaaro waddanka Colombia. Waxa ayna sababtay in Pablo uu ka mid noqdo mid ka mid ah dhalinyarta fududeysa gudbinta daroogooyinka iyo isku xirka labada dhinac ee kala iibsanaysa kontrabaanka daroogada casriga ah ee kokaynta. Escobar waxa uu isaga haray waxbarashadii heerka jaamacadda asigoo yar, waxa uuna bilaabay in uu u go'o ganacsiga kokaynta. Kadib markuu si toos ah u bilaabay ganacsigii ahaa inuu ka ganacsado daroogada, waxa uu aasaasay warshad sameysa daroogada oo casri ah sanadkii 1976 oo soo saarta budada kokaynta, taasoo u fududeysay inuu daroogada soo saaro una iibgeeyo waddamo dhowra. Xilligaasi Pablo waxa uu heshiis ganacsi dhanka kokaynta ah kula jiray dhigiisa oo Chaya Brothers, oo kala ah Juan David, George Luis iyo Fabio, kuwaasoo ka caawin jiray habsocodka ganacsiga aanan khasaaraha lahayn ee kokaynta. Escobar waxa uu ahaa madaxa shirkadiisa, taasoo xoogga saari jirtay gudbinta, iibinta iyo soo saarista badeecada halista ah ee kokaynta. Sannado yar kadib waxa uu noqday nin ka taajira ka ganacsiga daroogada. Caalamkana waxay u aqoonsadeen in uu yahay nin halis ah. Markii ugu horeysay ee la dhoofiyo kokaynta ay soo saarto warshadiisa waxa ay ahayd sanadkii 1980, markaas oo uu dhoofiyey 80% muqaadaraadka nooca kokaynta ah. Ninkan warshadiisa waxa ay soo saari jirtay 2,000 oo tan maalin kasta Mareykanka gudihiisa, taas oo sababtay in dalka Mareykanka looga aqoonsado wanted. Dowladda Mareykanka waxa ay madaxiisa dul dhigtay $10 million qofkii soo qabta ama xogtiisa soo sheega. Waxaase la yaab noqotay markii uu maqlay arintaas inuu ka duulay dalkiisa Colombia isagoo u duulay dalka Mareykanka. Weliba waxa uu sawir ku galay aqalka cad ee Mareykanka looga taliyo hortiisa, taasoo caalamka ka yaabisay, dadkana tustay awoodda muuqata ee Pablo Escobar. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee ninkan lagu xusuusto waxaa ka mid ah Mr. Escobar oo ahaa aabba dhalay dhowr caruur ah ayaa habeen habeenada ka mid oo roob da'ayo waxa ay dhaxan yar qabatay gabadhiisii yareed, iyaga oo gubay $200 million si dabkaasi ay gabadhiisa diirimaad uga hesho. Waxaana lagu sheegay in ninkani uu yahay ninka 7-aad ee ugu qanisan dunida, isagoo haysta lacag gaaraysa $30 billion intii u dhexeysa sanadkii 1987 ilaa sanadkii 1993. Qiyaas ahaan haddii uu xilligan soo gaari lahaa 2020-ka ah, waxay hantidiisa kor u dhaafi lahayd $60 billion, waxayna lacagtiisu gaartay ilaa heer uu ku aamini waayey inuu bangiyada dhigto, isagoo gaaray in uu ku iibsado waxyaabaha balaastikada ka samaysan qiimo gaaraya $2,500 bishiiba, wuxuuna gaaray dakhliga uu ka helo toddobaadkiiba muqaadaraadka ku dhowaad $420 million. Waxa uu lahaa dowlad yar, taas oo isagu madaxweyne ka yahay isagana gaar ay u tahay, taas oo aanay awoodin dowladda Colombia in ay wajahdo. Mar ay isku dayday dowladda Colombia in ay wajahdo ninkaasi khatarta badan, ayaa laga dilay dowladda 3 nin oo musharax madaxtinimada u sharaxnaa iyo wasiirka cadaaladda ee dalka, ku-xigeenkii guud, 200 oo garsoore iyo wax ka badan 100 askari, iyo weliba 19 saxafiyiin ah. Markii ay ogaatay dowladda dalka Colombia in ninkan awood ciidan loo adeegsan karin,
waxay ugu dambeyntii heshiis la gashay Mareykanka si ay isaga kaashadaan soo qabashada ninka analista, balse waxa ay heshiis kale la gashay dowladda Colombia isagoo Pablo Escobar inuu isa soo dhiibo. Waxa uuna markaasi u ogolaaday in xabsiga la dhigo, laakiin waxa uu dalbaday in lagu xiro xabsi uu isagu nashqadeeyay, kaasoo ah xabsi lagu raaxaysanayo oo ka duwan sida kan caadiga ah. Waxaa xabsiga ku agyaalay guri weyn oo ay degan yihiin ninkan qoyskiisa, halka xabsiga looga dhex sameeyey garoon weyn oo uu ku cayaaro maadaama ninkan uu aad u jeclaa kubadda cagta. Dadka ilaalinayana waxay ahaayeen askartiisi isaga gaarka u ahayd, iyada oo ay xukuumaddu awood aysan u lahayn in ay u soo dhawaato xabsiga ninkan uu ku jiro. Ayaa dowladdu waxay u jirtay masaafo gaaraysa 3 mayl, halkaas ayuuna ka maamulayay howlihiisa, dadkuna aad ayay u soo booqanayeen. Shuruudahaas oo dhanna waxa kula heshiiyey ninkii madaxweynaha ka ahaa dalka Colombia. Ninkan waxa aad u jeclaa dadka danyarta, isagoo wax siin jiray, quudin jiray, iskuulo iyo isbitaalan u dhisi jiray, sidoo kale beero iyo garoomo kubadda cagtana u dhisay. Halka inta badan oo uu noloshiisa ku qaatay beer weyn uu lahaa oo ay ka shaqeyn jireen 3,000 oo shaqaale ah. Dowladda Colombia waxa ay burburisay qasrigii uu deganaa Pablo Escobar, iyadoo sheegtay in ay tahay meel shar ah, waxayna u beddeshay goob loo soo dalxiis tago. Wiilka uu dhalay ninkan khatarta ah ayaa ahaa mid dhaqan ahaan ka duwan aabbihiis, wax uuna aad u jeclaa waxbarashada iyo dad la dhaqanka wanaagsan. Wuxuuna wiilkiisa ka fogaaday maandooriyaasha uu aabbihiisa ku caanbaxay, halkii ugu dambeyntiina uu wiilkiisu noqday nin injineer ah oo qoray dhowr buug oo ka hadlaya noloshii aabbihiisa, isaga oo taas uga dhigaya inuu dambiyadii aabbihiisa ku baabiiyo. Pablo Escobar 1993 16 dagaal dhex maray isaga iyo ciidamada dowladda ayuu ku dhintay isagoo baxsad ah, waxaana toogasho ku dilay isaga oo ordaya booliska. Halkaas ayayna ku soo afjarantay noloshii boqorkii kokaynta dunida. Inkastoo howlgalkaas baxsashada ah uu ku dhintay, balse ma uusan ahayn howlgal khasaare yar geystay. Howlgalkaas intii uu socday waxaa ku dhintay 147 askari, waxaa kaloo la dilay 127 qof oo shacab ah. Sidoo kale waxaa howlgalkaas ku dhaawacmay ku dhawaad dad 600 oo qof. Markii uu dhintay ayaa dad badan aad u murugoodeen, iyadoo ay jinaasadiisa ka soo qayb galeen kumanaan qof.